kulan waan oo wanaagsan daawadayaal idin lahantiinba meel waliba oo adduunida ka joogtaan ku soo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu Muqdisho ku leeyahay telefishinka waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye qodobada wararkayga aad ku daawad doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo wali ku gudub jira booqashadiisa rasmiga ah ee dalka Eritrea ayaa la kulmay qaar ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi madaxweynaha ayaa markii uu la kulmay jaaliyada waxa uu sheegay in aad ugu faraxsan yihiin imaatinka madaxweynaha dalkan jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Eritrea ayaa markii madaxweynaha Farmaajo la kulmeen waxa ay u sheegeen sida tan waftiga Soomaalida madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea labadaba kor Allah ka dhigay waan gacan qaadnay waana soo dhaweynay madaxdi kale maxay ahayd la socotay wasiiradii iyo ambassadorriyo saraakiisha la socotay waan soo dhaweynay waxaan ku soo dhaweynay cadaadul quraan waxaan baraynaa dalka anigoo nabada dowladeenoo nabada tan oo nabadgelyo ah inaannu tan nabadgelyo kaga tagno taanagana nabad ugu tagno dad wanaagsan inaannu u tagno oo walaalahana 20 sano meelaha ee weli googobayaan joognay dalka Eritrea Eritrea si fiican baan ugu noolahay waa lana soo dhaweeyey waxaa lana siiyey wixii wax la siiyo wixii ugu qaalisanaa waxa ugu qaalisanaa waa maxay waa ciidda ciiddooda baan ugu soo dhaweeyeen nabadgelyo aan ku joognaa nabadgelyo iyo nolol fiican aan ku joognaa waxaanu ku joognaa in caruurtanadu waxbarasho ay ka heshay ilaa heer jaamacadda annaguna nolol fiican baan ku joognaa waxa kaliya dhibaato nagu waxa weeye dee waddanka anigoo naa joogin laakiin kanagii labaad baan joognaa waxaanu la mid nahay dadka maxay Eritreanka ah haddii aan annagu maxay ahayday kasii xagga nabadgelyada kasii wanaagsaneen sababtoo ah qofka marka la yidhaahdo waa Soomaali si fiican baa lanoo soo dhaweeya waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya waxaanu helay annagu Soomaaliya iyo Eritrea wanaagi ka dhexeeyey ama waxay Soomaaliya u qabatay jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxay horey ugu qabatay annaga ayaa dhaxalkeedii helay waxaanu ka helay dadweynaha Eritrea shacabkaanu ka helay madaxdaanu ka helay madaxda jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya waxaan ku codsanaynaa madaxda Eritrea sharafta leh inay kala hadlaan maxay ahaydeen arrimaha annaga oo socdaaladanada iyo degitaankanaga wixii ciddii dib u noqon doonaysa iyo ciddii maxay dhinac kale u soconaysa inay kala hadlaan tan kale waxaanu aad iyo aad madaxda Soomaaliya gaar ahaan uga codsanaynaa safaaradda meesha lanoo keeno noo dhaxaysa annaga iyo dowladda Soomaaliya annaga iyo Eritrea noo dhaxaysa dalka markaad ka soo tagto unbaad ogaanay qiimaha uu leeyahay waxaa loo baahan dalka nabadiisa laga shaqeeyo dowladda la garab istaaga si sharaf leh dowladda loo isgarab istaaga wixii ay qaban karta lala qabta guulahaan u rajaynaynaa dowladda Soomaaliya insha Allah shacabka Soomaaliyeed garbaha isqabsadeena dhibaato waa ka daalnay dhibaato nooma yar waan ka daalnay 30 sano dagaal waddankeenu ku jiraa insha Allah waan soo duceynaynaa annagana meel kasto aan joogno ra'iisul wasaaraha xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadarna waxa uu sheegay inay dhisi doonaan xisbi siyaasadeed ee uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka oo la doonayo inuu ka qayb qaato doorashada 2020 la qorsheynayo inay ka dhacdo Soomaaliya Soomaaliya horey ugu maanay jirin doorashooyin xisbiyadeed hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd mid xisbiya la isku soo doortay isla mar ahaantaana ay noqoto doorashada madaxtinimada qof iyo cod barnaamijka iyo siyaasadda xisbiga iyadoo la eegayna waa dadku ay raacayaan marka muddo korriimo jirta hadii warwar aad qabtaan in muddada la kororsan doono oo la wakhriyo la aqaan doorasho la qabanayo kamaal iyo ragga kale xisbiyada shirki Brussels waxaanu isla soo qaadanay in aanay muddo korriimo jirin oo ay xaaraan tahay ama ha noqoto dawladda federaalka ama ha noqoto maamul goboleedada marka nin kasta warwar qabow ama gabadh kasta warwar qabtay doorasho loo diyaar garoobaya doorashada wacyigelinteedii maanta ay wadaan kuniyad samada sidaad u kasban lahaydeen taageerayaal ka shaqeeya waan taageersanahay oo aad baan soo dhaweynayaa fikirka ah yaan shakhsi la weerarin ee barnaamijkii aragtida la weeraro waa ta xisbinimada ku dhisan tahay annaga xukuumadda nabad iyo nolol madaxweynaha siyaasadda lagu doortay Febraayo ee ugu guusha weyn ku soo hooyay weli waa taa in horumarka weyn ka gaadhay afarta waaxooda siyaasadda loo dhan yahay dhaqaalaha oo aanu wax badan ka qabannay sideebu ugu daraar garoobaa doorashada hal qof iyo hal cod maadaama aanu hore u soo arag haweenka sideenu u abaabulnaa dhallinyarada sideenu u abaabulnaa sidaynu u kasbanaa isu xidxidanaa waxaan filayaa boqolkiina qof haddii aad maskaxda toojisaan maskax shil badan samaysaan barnaamijka xisbiyada iyo aragtidaad qabtaan wadaagtaan waxaa ka soo bixi doona guulo midhadhal ah
xalal ama xuluul aynu ku gaarno doorashada 2020 ee hal qof iyo hal cod uguna diyaar garowno doorannana hoggaanka saxda ah ee siyaasadiisa aynu ku higsanayno inuu dalka ku sii hoggaamiyo. waxaan qabaa inaydu dooran doontaan madaxweyne farmaajo ilaahay idinkiisa doorashada 2020 barnaamijka quruxda badan ee guusha uu ku soo hooyeen aydin ku dooran doontaan todora rabbaa yaqaan ka dooraadaa yaqaan marka waxaad dooranaysaan idinkoo barnaamijkiisa siyaasadiisa ku dooranaya xisbigeena waa arki doontaan waa akhrisan doontaan. gudoomiyaha gobolka banaadir injineer cabdiraxmaan cumar cismaan yuriis oo ahna duqa caasimada ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu uu yahay maamulka keliya oo degmooyinkiisa dhammaan ay gacanta ugu jiraan. gudoomiyaha ayaa hadalkan ka soo jeeday kulan ku soo gabagabowday magaalada Muqdisho oo looga hadlayay amniga iyo siyaasadda degmooyinka gobolka Banaadir. siyaasadda loo baahan yahay in lagu hago arrimaha xasilinta magaalada caasimadda Muqdisho oo runtii ahmiyad gaar u leh dalkoo dhan, annaga haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir waxaan nahay maamulka keliya ee dhammaan degmooyinkiisii gacanta ku wada haya marka loo fiiriyo dowlad goboleedyada dalkoo dhan. haddana barnaamijka xasilinta oo degmooyinka gobolada ka socdayna in gobolka Banaadir xubnaan gaara la siiyana waxaan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka ah oo aan aaminsannahay caasimadda waa muraayadda dalka, waa hooyada ummadda. haddaysan caasimadda xasilin oysan helin dhammaan xuquuqdii ay lahaayeen shacabka gobolkana inay adkaanayso in dalkoo dhanna u hagaago. marka waxaan kaloo aad u mahad celinayaa sida aad hortabinta u samayseen oo arrimaha dib u heshiisiinta ahmiyadda ay leedahay oo muhiim noo ah dhammaanteen oo dhan walba, iyo sida aad muddada labada casho ah u garateen in dib u heshiisiinta lagu daro arrimaha xuquuqul insaanka, arrimaha haweenka, arrimaha kufsiga, dhammaan tacdiidda loo geysto dadka nugulna. madaxweynaha dowlad goboleedka Hiir Shabeelle Maxamed Cabdi Waarana waxa uu tacsiyeeyey Saciid Xaashi Tooxo oo ahaa wasiir ku-xigeenkii ganacsiga ee dowlad goboleedkaasi. madaxweynaha ayaa tacsiye u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay wasiir ku-xigeenka oo muddooyinkii dambeba ku xanuunsanayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halka oo ugu dambeyntiina uu ku geeriyooday. wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa ka mid a shacabka Zimbabwe ayaa u dureera maalintii labaad doorashada madaxtinimada dalkaasi iyadoona ay ku loolamayaan ilaa 23 musharax oo ka mid a xisbiyada kala duwan ee dalkaasi. hordhaca doorashada laga helayo ayaa waxaa ka mid a inuu hogaaminayo madaxweynaha haatan talada haya Emerson Mugwawa oo ka mid a xisbiga mucaaradka ee MDC. sanadkii 2017kii ayay ahayd markii afgembi milatari uu ka dhacay dalkaasi oo xilka loogu tuuray madaxweynihii waddanka ka talinayay ee Robert Mugambi. wararkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen oo idinkaga imanaya xarunta uu ku leeyahay telefishinka Muqdisho waa naga intaa. ciddii warkayaga uu seego waxay dib kaga daalacan karaan barta YouTube-ka aynu ku leenahay Somali Cable TV.